السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهانتين بدوضي أشهد غيمها يقدرين تمدن ميل والبود دافع عالم كاكتشوكتان دوضي لسالك مغل وناكسن ووعن وعلى سوقار وقت أن دهان وكلا هو ذي دين سومرين جن وروحي ديغان كي يدلك نقص وقاري وزيتو سيدين كي من يستوان أحرم تديغان كسومالي ذي مقالة جيك جيغا وركي يقن واحد لس عسين دون نقوى فار عبد الدبيل قد بدن وررك ديغان كي يدلك يدين كهي نو وقد دور كرون نوحا كميدا مسؤولينتا مامولكا غوبالكا افدير يكوى دقمدا دولا باي ايا حاريكا كتشري روتا عافماد او عصب او لغا هيرجليي قبلها مدهر اي دقمدا سي دولا باي وركان اذين كاها ينو دالكا مدعوينها الجمهورية دموراديكا فدرال كيتوبيا دكتر ملاتو تشومي ايا حفل العاشة شرفا اسمي يهريز الوزارها عصب اي دالكا دكتر ابيو احمد وضبطن يقوضا بكاليح اييدن كود داوان دونتان حيلي تبنتين الوريد markala dawdiyasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo ku soo dhawaada warwixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray oo faafasan masuuliyiinta maamulka gobolka Afdheer iyo kuwa degmada Doolabaay ayaa xadhiga ka jiray rug caafimaad oo cusub oo laga hirgeliyay qabalaha Madhar ee degmadaasi Doolabaay Maxamed Umar Ciilaabe iyo Babayn Toorkan iyadoo laga duuliyay siyaasada caafimaadka u taala dalka isla markaana sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa ballaarinta adeegyada kala duwan ee caafimaadka la gaarsiinayo bulshada waxaa qayb ka ah ballaarinta rugaha caafimaadka ee la gaarsiinayo tuulooyinka iyo tuulooyada deegaanka hadaba qabalaha Madar ee ka tirsan degmada Doolabaay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaarin oo xadhiga laga jiray rugaha caafimaad oo laga hirgeliyay qabalahaasi munaasabadan rugta caafimaadka xadhiga laga jiray ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Afdheer mudane Farxaan Cabdi Maajuun maamulka degmada wax garadka iyo bulshada qaybeeda kala duwan hadaba rugtan caafimaadka ayaa waxaa xariijir kadib si wada jira goobtaas uga hadlay gudoomiyaha gobolka Afdheer mudane Farxaan Cabdi Maajuun iyo gudoomiyaha degmada Doolabaay mudane Cali Maado Cali runtii waa wax maanta lagu farxay inoo dhisan new age dhisan maxaan ku lahaa health boss qalabeeyaan qalbka dhan waxyaan degmadu ay ku maasantay inay daawada keenan iyo xirfadlihi labadaba shacabkan waxaan ku boorinayaa health boss-kan quruxda badan ee ladin dhisay ee ladin qalabeeyay ee maxaan ku lahaa xirfadlihi daawada intaba la keenay idinka iskale inaad ilaashataan reer Madhar health boss-kan idinka laydin dhisay idinka ka faa'iideysanaya waxaan idinku daarmaa inaad ilaashataan xirfadle caafimaad kaliya ee meesha joogo deerkan ballaaran iyo waxaanu dhan ma ilaalin karo idinka laydinka rabaa inaad ilaashataan sida xoolihiina oo kaleeto gurigiina oo kaleeto u ilaashataan dankooda bulshada ka faa'iideysanaysa rugtan caafimaad ayaa boogaysay isla markaana tilmaantay inay aad ugu baahnaayeen rugtan caafimaad isla markaana si loogu talagalay uga faa'iideysan doonaan kulley mahad celin fara badan la fareer reer Madhar xarba caafimaadkan ay ilaashadaan dhakhaatiirintana waajibkooda ay gutaan shacabkeenana maadaama loo bilaabay oo maartay meelsan admara sida guryaha ay leeyihiin oo kalenta ay u dhaqaaleystaan ma aragtay dawladdeena wanaagsano in noola dhisa annaka reer Madhar noo ogolaatayna mahadan u celinayna aad iyo aad ayaan baahi weyn ugu qabnaa caafimaadka haddana waxaan ku faraxsanahay helbootka noola dhisa maanta ee aad ugu wanaaga badan annagana waan ka faa'iideysanaynaa xagga talaalada ciyaalka xagga mataqaanay booliyada xagga mataqaanay dhaqaalaha daawada annagana waan ka faa'iideysanaynaa ummadda ku nool qabalaha Madharna maanta aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay isku soo wada duuba tallaabooyin kale ayaa qayb ka ah mid laga duulayo guudaan siyaasadda caafimaadka u taala dalka oo ah in kor loo qaado ballaarinta iyo sii xoojinta ayada caafimaadka la gaarsiinayo bulshada qaybna ka jooyinka guud ee u yaala dalka mid ka mid ah barayaasha ka howlgala kulliyadda macallimiinta ee magaalada Doolacaddo ayaa ka marakacaya in kooxda wareegta ee daweynta iyo qalliinka indhaha ee xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya ay yihiin kuwa si hagar la'aan ah bulshada u daweeya Farxaan Axmed iyo Babayn Toorkan barnimada waa cirfad muhiim ah oo si kastaba looga maarmin waxay u baahan tahay inuu baruhu noqdo mid lixaadkiisu u dhameystiran yahay sida maqalka iyo aragga macallin Nabsi Xuseen waxa uu ka mid yahay barayaasha deegaanka waxa uuna baray ahaa muddo 30 sano ah waxa uuna horay wax uga soo baray dugsiga sare ee magaalada Dhagaxbuur iyo waliba dugsiga sare ee degmada Garbe ee gobol Nagab waqti aadirkana waxa uu baray ka yahay kulliyadda macallimiinta ee degmada Doolacaddo waxa uuna muddo laga joogo 7 bilood ayaa waxa haleelay xanuun uu ku ay aragisi ama nuurkii indhihiisa taasoo caqabad ku noqotay inuu sii wato gudashada waajibaadkiisa shaqo balse inuu xal waara u raadiyo dhibaatada
سوفود سارتي وحا او غالي دادال بادن حانتنا وا او كوبيحيي لكن اما سورة غالين انو حال اوهلو عرق لاعانتي سو وچهدي سيكاستبها اها تي داود ومسافادا دير بادي غوب كيادا او غالي ايا وحا حكومة دا دول ديانك سومالي اتو بيوغو غيسي غوبتا او معالين كاكا اها اي دقمدا دولا عدو اي غوبال كالليبان او سي قود لوغا فلونا يا ديكي داوين تا اي غالين كا اندها ياسيد بلاشكا حكومة دوغو فلونا يسي بلشدا kooda dhaqaatiirta wareega ee xafiiska caafimaadka dawladda ee Soomaaliya Itoobiya qaliin ka dib waxa ay ku guuleysteen inuu dib u helo aragii ka maqnaa baray Abshir Xuseen waxa uu isla markiiba dib u bilaabay hawlihiisa macallinimo iyo gudashada waajibaadka shaqo waana kan baray Abshir Xuseen oo dareenkiisa la wadaagay warbaahinta dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya kadib markuu dib ugu laabtay goobtiisa shaqo oo diyaarna u yahay inuu guto waajibaadka shaqo maadaama uu maanta helay aragii ka maqnaa muddada waxa ay la kulmay xanuun caqabad ah هندي هي بام زم إيه رادين، مركا سكر بان لا سكر تبا هنا هاي جاكر دفتة، مركا أدو ما دام كلير كان أي هدي كلايمت كان وبد سبدل يها أو كل يها أدو كل شيء، من ديرا بان تجي، من ديرا العقب بان بحشي وحوي يعني إشي بعلاقة في غي، وحوي يعني أيضا سكر تي دي الدقنين بعيش لقى في غي، هدي وحام بلو كل ما يدي وحوي يعني هندي وزم وحوا ما أركي يابا، وأنا اسكفر ديا أو إلهي اسكبريه. umba indhaha waa lagu fiiqi doonaayo waxa weeyaan dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ku iman doonto waxay joogan Bari waa ma farax labaad baan farxay marka Bari markay ka yimaad halkan yimaadeen sad afar jeer baan ku noqday sokorta soo dijibaalir qolada waxa weeyni lacag mun bay diintooda lacag weeyaano sokorta leeguma ba dijina leeyma ba sheegin binnaan baa leega fiiqi lacagna way ga qaateen halkan markan imadna sad afar jeer baa waxa weeyni sokortaadi dijibaalir cabir 11 ka saac galabnimaa meesha tagay marka adigu xalay habeen hore fiidkii hal laba saac ayaa indhaha laga qalay alxamdulillah indhihi markii saa laga qalay ee marka faashada laga qaaday indhihi waa umbay tiraadeen marka waxa weey nolol cusub baan galay shalay ila maanta waa aad baan u faraxsanahay xalay hada ma saxan farxad darteed marka alxamdulillah hada waxa weeyaan waan ku xaan ku faraxsanahay maadaama kulliyada cusub tahay ee waxa weyn semesterki hore uu wada semester 1 kii uu dhaafay semester 2 kii hadda bilaabanaya after 2 weeks marka inaan shaqadii ka qayb galo ayaan jecelahay hadii Ilaahay raado dhankoodana waxa ayaguna soo dhaweeyay kuna farxay baray Abshir oo markale indhihiisii qabay inuu ku soo laabto kulliyadii macallimiintii kulliyada ee kale wax la barayay iyo waliba ardaydii wax barayay baray Abshir waxa Ilaahay mahadiya dhaqaatiirta indhaha ee dawladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo maraysa goboladan Afdheer iyo Liban yana dowladda imaato oo la dhaho indhiba la daweynaya wuxuu siri kiina kulli ka qosatay qotalo kuwa lambar ku fiirbis dhahay asoo ka warar qabeenay saari doona indha waxa laakiin ilaahay mahdiya indhihi markii hal mar la fiiqiba inuu xulba arkay waqtiga la fiisarkay kan abdul aziz baa dhaw taas ilaahay mahdiya waxa kale ku sixitoon ka si yaabnay xalal qalay maanta soo shaqatay marka waxaan uga mahadcelinayna arintaas ilaahay wuxuu markaa maada iskale mar labaad waxaan mahadcelinayna xisbiga dimuqraadiga ee shacabka Soomaaliya Itoobiya habeen hore ayaan maqlay in dhaha loo fiiqay ma aanan filin inuu maanta noo soo galay cashir uu noo dhigay waxaan filinay kulay bil kadib wax lamada saakana macallinkii oo goonkiisa wata ayaa noo soo galay oo sabuurada cashir noo saaray run ahaantii cashirkaas aan saayid boqolkiiba boqol aan ku faraxnay waana ka warayay macallinkana inuu aaday Mandheere waxna loo soo qaban waayay tiimkeena dowlad deegaanka ka shaqeeyana ee indhahan ay indhaha si degdeg ugu fiiqan een isla markiina oo shaqo hor u sii bilaabay waxa la yaab nala noqotay run ahaantii dhaqaatiirta sharafta leh ee habeen hore macallinkana indhaha u fiiqday maantana uu cashir noo bilaabay run ahaantii waa mid aan filinayn mahadda idaana waxa aan ka mahadinaynaa number 1 allah ayaan u mahadcelinaynaa marka labaadna een dhamaan een waxaan ka mahadcelinaynaa madaxda een dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan qabalaha Galgalo ee degmada Mubarak ee gobolka Daawa ayaa bogaadiyay adeeg bixinta caafimaadka ee ka helaan xarunta caafimaadka ee qablahaasi Jamaal Axmed iyo Vafayn Turkan dadaalada horumarineed ee xukuumadda deegaanka ka wado guud ahaan deegaanka ayaa waxaa ka mid ah gaarsiinta bulshada deegaanka goob kasta oo joogto adeega caafimaad ay u baahan yihiin hadaba qablaha Galgalo ee degmada Mubarak ee gobolkaasi Daawo ayaa waxay soo dhaweeyeen kana mar kaacnin in ay xarunta caafimaadka ee qablahooda ka helaan adeeg caafimaad oo tayaysan isla mar ahaantaana adeegan caafimaad ee bulshadu ka mar kacday ayaa waxaa dadaalkeeda leh xukuumadda deegaanka ka arimisa ee had iyo goor u taagan daboolida bulshadooda deegaanka wax kasta oo
lahaato wuxuuna sektorka caafimaadka ee deegaanka kulaba jibaaray muddooyinkii ugu dambeeyay kor u qaadida iyo tayeynta adeega caafimaad ee bulshada la gaarsiinayo hadaba mar aanu ku sugnayn gudaha xarunta caafimaadka ee qabalaha galgalu oo aanu wareysi kula yeelanay bulshadii ka faa'iideysanaysay xaruntan caafimaadka ee qabalahaasi ayaa sheegay inay ka helaan xaruntan adeeg caafimaad oo tayeysan ugana faa'iideystaan sidii loogu talagalay adeega caafimaad ee bixiso xaruntan ay u soo doontaan ugana mahadcelinayaan xukuumadda deegaanka ee ugu keentay goobtii ay joogeen adeega caafimaad ee tayeysan adeegii isbitaalka santarka galgal u bixiyo shaqaalihii iyo qaabkii dawladdu ku soo talagashay inay ku bixiyaan adeeg bixintii iyo isbeddelkii ay sameysay waan ku noolaanay shacabkiina adeeg buu helayaa haweenkii dhalaan si fiican buu halkan ku dhalayaa waxaan u mahadcelinaynaa helisantarka iyo dowladda 180 kilomitir ayaan u tagi jirnay mooyaale adeeg bixinta caafimaadka si fiican baan u helnay oo daawo fiican baan ka helnay geesteedana waxaan faahfaahin naga siisay oo aanu wareysi kula yeelanay xafiiskeeda maareeyaha xarunta caafimaadka qabalaha galgalu Marwane Muu Cabdullaahi Cilmi waxaan hadaladeeda ka mid ahaa helisantarku wuxuu adeegaa 25,000 oo qof si fiican ay bulshada ugu xiran tahay dhammaan gudiyadii oo dhan baa ka dhisan haday tahay gudiga abaabulka bulshada haday tahay gudiga boordiga haday tahay gudiga nadaafada dhammaan gudiyada dhan way ka dhisan yihiin si fiican ayay dhibaartooda dhan u shaqeeyaan haday tahay farmasigi haduu yahay adult OPD under 5 OPD dhammaan MCH-ka sidoo kale u dhameystiran yahay haday ANCD EBID delivery-ga si fiican ayuu u shaqeeyaa si fiican baa loogu dhalaa way aad iyo bulshada ugu xiran yihiin isku soo wada duubo rugaha iyo xarumaha caafimaadka ee ka jira degmooyinka deegaanka ayaa ah kuwa sidii loogu talagalay u bixiya adeega caafimaad una gaarsiiya bulshada ka faa'iideysata xarumaha iyo rugaha adeeg caafimaad ay ku qancaan Jamaal Axmed Ilka Cabse telefishinka caalamiga ah ESTV qabalaha galgalu ee degmada Mubarak ee gobolkaasi daawa warkan idinka hayno dalka madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Tashome ayaa xaflad casho sharaf ah u sameeyay ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Dr. Abiy Ahmed Ibrahim Abdi Muuse Fafayn Turkan waxay ahayd maalintii Isniinta aynu soo dhaafnay markii golaha wakiilada shacabka ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ay ansixiyeen inuu Dr. Abiy Ahmed noqdo ra'iisul wasaaraha qaranka kadib markii uu golaha xisbiga EPRDF u doortay inuu Dr. Abiy Ahmed noqdo gudoomiyaha xisbiga EPRDF isbeddelkan siyaasadeed ee dalka ka dhacay oo ku yimid hanaan dimuqraadiyadeed isla markaana si nabad ah u dhacay ayaa noqday mid sii xoojinaya sharafta iyo karaamada dalka Itoobiya uu ku leeyahay dunida inteeda kale ra'iisul wasaarahan cusub ee hadda la doortay waa mid cilmi iyo karti u leh hoggaaminta hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka waxauna khudbadiisii ugu horeysay ku soo bandhigay hadalo dhaxalgal oo quluubta dadka soo wada jiitay haddaba ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed ayaa markii loo galbiyay dhanka xarunta madaxtooyada dalka kadib waxaa sharaf u sameeyay madaxweynaha qaranka Dr. Mulatu Tashome waxana xalfadaasi casho sharafta ka soo qayb galay in ka badan 1500 qof oo isugu jiray madaxda sare ee dalka madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka midowga Afrika diblomaasiyiin ka socotay wadamada dunida iyo wixii la halmaala waxana ugu horeynba munaasabadaasi casho sharafta khudbad ka soo jeediyay madaxweynaha dalka Dr. Mulatu Tashome yaagraachin Itoobiya bago yataari gasataawaj yabalata የሚያለመልመው ተጨማሪ ተግባራት መፈጸም መከተላችንን ዛሬ ለዓለም አበስረናል karaamadii iyo wanaagii dalkeena lagu yaqaanay mid ka cajab badan ayaynu maanta muujinay oo ay duniduna la amakaagtay arintanina ma aha mid ku timid xoog iyo iska keenkeen laakiin waa mid ku qotanta la imaatinka ay hoggaamiyeyaasha dalku la yimaadeen ilbaxnimo siyaasadeed iyo waliba dimuqraadiyad hana qaaday oo dhanka qaranimada ah taasi oo dhalisay inaan si ficil ah maanta u muujino marxalad cajiib ah oo lala wada dhacay waxaanan ka mid dhalinay hanaankii dimuqraadiyadeed iyo hawlihii dastuurka dalkeena waxana muuqata in meel kasta oo aan joogno iyo xaalad kasta oo aan ku jirnaba aan ka mid dhalinayno nidaamka dalkeena inagoo u marayna wadiiqadii midnimada bulshada dalkeena waana sii wadi doonaa wax kasta oo horumar u horseedaya dalkeena sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in bulsho weynta dalka looga baahan yahay inay ku hamiyaan taabagelinta horumarka ka hana qaaday guud ahaanba dalka waa tahay xubinteenna ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan
مدحا كوحدة بايا مونيق كان هينس فمينة ايا شاعة كقاذين نايسان دونين ان اي سيد اقصاها ولسوحدان هيمس رودريغس اسلامر كان هشيس كأماها ذا ابدالان ميدا رسمي اه حدق قرنك كولومبيا يهاتن هشيس اللبسونا اما اه اوساهاي كوحدة بايا مونيق انتي اوچوغي الانس ارانا وحاو دلشانقول اسلامر كان وحاو عاوية طبان كالا وركها تنكسر بحية جرانك على نسألنا كهذا بايا مونيق أي شيء إنه جميعش بوندسليغا هيدار ويهين إن ريال مدريد أسيان صدون إتدوم مليون أوجني ولقو بربرينكر هشيس كأما هذا لبعض السنة عياريها كقرنك كولومبيا مدحا كوحدة بايا مونيق اسقو كهدلي أرنتان مر أوكسونا جرانك ديار ده مجلة بايا مونيق أي وحا وتلمامي وحا جرا شرحات لبها أوكسابسن حالة دي سقن دراسك اللاعب كان waxaan haysanaa heshiis laba sano ah kadibna waxaan bixin karnaa 42 milyan oo euro u dhiganta 37 milyan oo gini oo aan ku iibsan karno ciyaariyahankan mana jirto wax degdeg ah tan iyo markii uu ka mid noqday laacibinta kooxda Bayern Munich xagaagii la soo dhaafay 28 jirkan qaranka Colombia ayaa waxa uu ku lug lahaa 15 gool iyada oo shan kamid ahna uu dhaliyay danka kana haliga qadka dhexe kooxda Manchester United Michael Carrick ayaa u sharaxay inuu tababare u noqdo kooxda Manchester United ee 28 jirada kadib dhamaadka xilli ciyaareedkan Michael Carrick ayaa ciyaaraha ka fariisan doona sida wararka ay sheegeen dhamaadka xilli ciyaareedkan kadib markii Old Trafford ku sugnay muddo 12 sano ah isaga oo koobab kala duwan kula guuleystay kooxda Manchester United xiddiga qaranka Ingiriiska ayaa ka mid noqon doona shaqalaha tababarka Manchester United dhamaadka xilli ciyaareedkan waxa la fahamsan yahay in xidigii hore xulka qaranka Ingiriiska inuu la wareegi doono shaqada tababarnimada ee da'yarta dhamaadka xilli ciyaareedkan ugu dambeyntiina difaaca Liverpool Joel Matip ayaa sigi doona inta ka dhiman xilli ciyaareedkan sida ay kooxda sheegtay laacibkan ayaa u baahan qalin lagu sameeyo 26 jirkan ayaa dhaawac waxa uu soo gaaray kulankii labada gool ee hal ay kaga badisay kooxda Liverpool kooxda Crystal Palace Liverpool ayaa la ciyaari doonta Manchester City lugta koobad ee wareega quarter finalka tartanka UEFA Champions League arbacada difaaci hore qaranka Cameroon ayaa saftay 28 kulan oo horyaalka ah xilli ciyaareedkan isagoo dhaliyay kaliya hal gool dhaawac ciyaarihankan ayaa imaanaya kadib markii difaaca midigay kooxdaasi Joey Gomez uu dhaawac soo gaaray halka ciyaarihanka Adam Lallana sidoo kale uu ka mid ahaa laacibinta dhaawaca uga maqan kooxdaasi Liverpool dawdiyashada qiimaha iyo qadarinta mudan intaas waxay noogu dhann waruuxii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray warkeega waxa la soo xusin aniga waa Faarax Cabdulbad aniga saaxiibta kale qayb qaatay tabinta warkan intan dib ugu kulmi doona xilli tabinteena dambe ee wareed anagu isku duuban waxaan ku dhaafeynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh